barnaamijka maanta waxaynu ku falanqayn doonaa isra'el oo u sheegtay maraykanka in ay diyaar u tahay xabad joojinta waddanka lubnaan balse shuruuddeeda ay tahay in ciidamada cirka ee isra'el loo fasaxo in ay kasii howlgeli karaan waddanka lubnaan taas oo loo malaynayo wax aan la aqbali karin maadaama kooxdan waxiskacaabinta ee reer lubnaan siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba ay aada ugu xoogan yihiin guud ahaan bariga dhexe gaar ahaan waddanka lubnaan iyagoo taageero ka helaya iiraan waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonnaa maraykanka ayaa mas-uuliin heer sare ah oo diblomaasiyiin ay ku jiraan waxa uu u diray magaalada bayruud ee caasimada waddanka lubnaan si ay shuruudaasi ay ugala hadlaan madaxda dowladda lubnaan falanqeyn waxaa kaloo aynu ku samayn doonnaa maraykanka oo u deeriyay waddanka ukreine una sheegay in nidaamkiisa casriga ah ee ka hortagaya gantaalada ee thad la yihaahdo ay jiraan israel halkaasina ay difaacayaan taas oo loo fasiray in maraykanka markan uu wixii quwad iyo awood iyo dhaqaalo u hayay uu isugu geenayo isra'el xilli dagaal aad u qaraar laga baqayo bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno isra'el ayaa asbuucii hore u dhiibtay maraykanka dokumentiyo ay ku jiraan shuruudo adag oo ku aadan in hal diblomaasiyadeed laga gaaro laguna dhammeeyo dagaalka waddanka lubnaan ka socda ergeyga maraykanka ee la yidhaahdo armon ayaa waxa uu u yimid magaalada bayruud maanta si uu wadahadal u ula yeesho ee madaxda dowladda waddanka lubnaan oo ku aadan shuruudahan israil ay miiska soo saartay iyo wadahadallo ku aadan xabad joojin suuragal ah oo arimaha ku saabsan dagaalada wadanka lubnaan laga gaaro isra-il waxa ay dalbanaysaa in ciidamada israil ee i d f la yiraahdo loosii ogolaado in ay kasii howlgeli karaan gudaha waddanka lubnaan si ay weli ula sii dagaalamaan xubnaha kooxdan waxiskacaabinta ee reer lubnaan isla markaana ay uga sii howlgalaan koonfurta wadanka lubnaan oo u dhow xadka waqooyi ee israael isra-il ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbanaysaa ee maraykanka isla markaana shuruudeeda ku caddaysay in ciidamada cirka loo fasaxo in ay si xoriyad ah ay uga sii howlgali karaan hawada waddanka lubnaan isla markaana xiligii ay doonaan ay weerar ka geysan karaan koonfurta iyo guud ahaan waddanka lubnaan sarkaal amerikana waxa uu sheegay in arintan ay aad u adag tahay in kooxdan waxiskacaabinta ee reer lubnaan iiraan iyo xubnaha kale ee ku sugan bariga dhexe in ay aqbali karaan isla markaana beesha caalamka ay claalin karaan aqalka cad iyo safaaradda israeil ee washington ayaa waxa ay labaduba ay diideen in faahfaahin intaasi ka badan ay bixiyaan laakiin waxaa loo badinayaa in maraykanka uu gadaal ka riixayo taageerada israel iyo in heshiiskaasi ama shuruudaasi israeil loo fasaxo sida <SPR> laga soo xiganayo mareegaha wararka ee ku saabsan ama ka hadlaya xaaladaha bariga dhexe israil waxa ay dooneysaa inay hesho awood lamida awoodda ay hadda haysaan ciidamada qaramada midoobay ee nabad ilaalinta ee wadanka lubnaan jooga kuwaasoo haysta qaraarka golaha ammaanka ee qaramada midoobey si nabad ahna halkaa ku jooga dagaalada iyo qeybaha kale ee halkaa ka jirana aysan qayb ka ahayn israil waxay dooneysaa iyada oo wadankaasi garaacaysa oo waliba xuriyadiisa ee calaamadeynaysa in hadda loo fasaxo in ay si la mid ah ciidamada qaramada midoobay ee nabad ilaalinta halka u jooga ay u howlgalaan isra-el waxa ay si is-dabajoog ah u muujineysaa ama kor ugu qaadaysaa weerarkeeda ku aadan koonfurta waddanka lubnaan ayadoo sidoo kale horey u duqeysay xarumihii ciidamada qaramada midoobay ee halkaasi ku sugnaa waxaa suuragal ah in bayruud isniinta soo socto wada hadal aan caadi ahayn oo ku saabsan shuruudahan cabadjoojinta israel iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda dagaalada bariga dhexe ay ka yeeshaan ee safiirkan maraykanka iyo sidoo kale xubnaha dowladda waddankaasi lubnaan ergeyga maraykanka ayaa sidoo kale awaxaa lagu wadaa in uu la kulmo kusimaha ra-iisal wasaaraha waddanka lubnan najib makati iyo afhayeenka baarlamanka nabil berry in ay sidoo kale ay la kulmi doonaan seddexdaasi mas-uul xubnaha kale ee kooxaha ku sugan waddankaasi lubnaan waxaa la sheegayaa in arintan emarka loo fiiriyo ediblomaasiyadda ee dhinaca militariga iyo dhaqaalahaba ay aada u xoogan yihiin kooxdan waxiska caabinta ee reer lubnaan taasoo loo badinayo shuruudahan isra'el in aanay waxba ka suura geli karin gantaalada ka imanaya lubnaan ayaa sii xoogeysanaya waxayna kooxdan ay ballaarisay baaxaddeeda waxa ayna sidoo kale dhowr jar ee beegsatay caasimadda isra'el marna waxaa la beegsaday ama gantaale ay la beegsadeen ee xarumaha muhiimka ah ee militariga iyo sirdoonka isra-el xitaa gurigii ra-iisul wasaaraha ayay toddobaadkan diyaarad daroonah ay ku dhufatay kooxdan weerarkii lagu qaaday waqooyiga israel sanadkii hore ayaa sababay dhimashada sagaal iyo labaatan qof halka tira intaa ka badan oo saddex afartan iyo seddex askari oo ciidamada militariga ku jiraanna ay halkaa ku geeryoodeen dabcan israel iyo maraykanka waxa ay doonayaan in ay wax ka bedelaan nidaamka isku dheelitirka awooda ee waddanka lubnaan waxay doonayaan inay iyagu ay ku gacan sareeyaan isla markaana mar walba ciidamada militariga israel iyo diyaaradahooda ay xor u ahaadaan inay duqeyn karaan xarun kasta oo wadanka lubnaan ku taala dhinaca kale marka la fiiriyo iiraan iyo xulafadeeda iyana gees kale ay kasoo jeedaan oo waxa aysan ogoleyn in isku dheelitirkan hadda ka jira bariga dhexe gaar ahaan waddanka lubnaan wax laga bedelo dabcan diyaar ayayna u tahay dagaal ku saabsan in aysan isku dheelitirkaasi maraykanka iyo isra'el aysan bedelin bal markan aynu fiirino xogayaha difaaca ee dalka maraykanka oo booqanaya waddanka ukrein ayaa u deyriyey dowladda ukrain una sheegay in aysan u haynin نظام كعسر جاه كهر تجج انت على ده حوده ثار لي راضي أمريكا كوصاص إن نظام كاس دفاع حوده لود دات جريجي إسرائيل سي أي الدفاع عن حوده إسرائيل نظام كان دفاع حوده يو إس ثار لي راضو أيه لوجد جي إسرائيل يدو إلى صعدان بقول أسكري أو أمريكانا وجد كان أمريكا كوحة إن نظام كاس اللوجو تلاقي إن إسرائيل أي كدفاع عن مدافع ده حوده ee uga imanaya kooxaha ay e israiil la dagaalamayso ee bariga dhexe ku sugan nidaamkan difaaca hawada ee thad la yiraahdo ee maraykanka uuku faano waxa uu ka mid yahay nidaamkan difaaca hawada ee thad waxa uu ka mid yahay qalabka casriga ah ee maraykanka uu ku faano dabcan in la keeno israil waxa e Isra ay ka dhigan tahay in israil ay wajahayso dagaal dhab ah ooga imanaya dhinacyada kooxaha waxiskacaabinta ee bariga dhexe ku sugan لكن وحال الشيء جاء إن إسرائيل أيضا وحبا إن ندام كان دفاع كان يمت ككل إسرائيل أي كوفانتو أي أيرون دوم لهذا دو. ما دام التضابط كان لور رئيس الدقيق إسرائيل أي لين أو قوي كويا له شذو كلنا ديار الدرونة أي ورتي جرجا رئيس وزراء إسرائيل كواسو نمانتود هوس كحريق فشل كان نظام يدا دفاعها وذا إسرائيل يحول فذا أي يان daawadayaal macluumaadkan waa kuwa hadda uga waaweyn marka loo fiiriyo bariga dhexe si aad u hesho kuwa kale fadlan subscribe saaro oo ku xirnaw janaalkan